سعيد خسارة أو شيء إن بطلان قعنتي سكوت دميسو دجال كي مجال ده بوسا سكدة عي إيو أتهدى ده دجال خلاق علي سكوت داي دل كي لو جو ترجع علي لو خارج يحل دبان سعدية يا سعيد خسارة وحكدة حيا السجى إيو حل دبان سعدية حاكو شيء كراتون تي ديارة دو ودي وقضب مهمة يا أرين حساسية يا واس حرقه oo ah nabadoonka guud ee umada Soomaaliyeed oo si toos ah ula hadlay Saciid Khasaaro uu la amrigii magaalada Boosaaso deeqa oo iyaguna arintaas ka falceliyay ku soo dhawaada barnaamijka Siina Shargareeya waa iftiimintii xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada salaamu alaykum raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh kulanti waana wanaagsan dhamaan umada Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaanba ilaahay waxaan idinka barayaa imri dheer iyo caafimaad iyo cibaado subban wa barnaamijka iftiimintii xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada eegay waxaan ka xusay dad ku xidhan page-ka inaad follow gareysid si share garee barnaamijka khasaarihi ka dhacay magaalada Boosaaso dagaalkii shalay ee dhowr iyo tobanka qof ay ku naf waayeen haatanna afartareeyo ay dhaawac u tahay iyo sababta keentay Saciid Khasaaro waa daniye oo si toos ah ugu sheegay in Puntland gacantiisa ku dumayso iyo sababta keentay dagaalka arintaa ayaan isdul taageynaa diyaaradu waxa ay waday yixliban sacdiyo oo ka badbaaday shilqoolkii Saciid Khasaaro waa arac qaar ka dhacay maalinki shalay aha waxa yixliban sacdiyo oo diyaarad sidata oo diyaaradu wadata waxa ay ka soo dagtay airport-ka magaalada Boosaaso deeqa Saciid Khasaaro iyo maxaa ka dhacay yixliban sacdiyo dagaalkiisa muxuu ku bilowday xildhibaan sacdiyo waxay noognahay meesha ay ka soo bilowday dagaalka iyo halganka dheer ay u soo gashay inay kursi hesho oo siyaasadda siyaasiyiinta ka mid noqoto oo waxa weeye halganka ay u soo gashay way ognahay waxay ka soo bilowday Puntland ay ka soo bilowday xilligii Cabdiwaligaas wadanka haysta iyo xilligii Faroolaba cidiyahay gabadhaasi ku dagaalamaysay iyadoo xaqeeda dhacsanaysa oo kursigeeda u baahan waa tii ay magaraysatay kama sheekayn karo intii ay Mareykanka joogtay TV-yada iyo magaraysayay Facebook-yada iyo meel walba waa tii waxa weeye shir jaraa'id ku qaban jirtay la wareysan jiray aakhirkii ugu dambeeyay waxa noqotay xildhibaan ka tirsan golaha waxa weeye 66-ka xaaraanta ee waxa weeye taalimiinta meesha isugu yimid ee Puntland waa tii ka mid noqotay way ka gudubtay xildhibaan federaal ah bay noqotay waa tii noogeliyada Frimbisheeda dadkii mucaaradkii ugu adkaa ee waxa weeye nabad iyo nolol ka hor yimid bay ka mid ahayd kasoo gudubtay gabadhaasi waxay isku qaaday mar labaad inay xildhibaan noqoto way ku guuleysatay waxay isu sharaxday gudoomiyaha gudoomiyaha ku xigeenka baarlamaanka garanka ummada Soomaaliyeed bay isku sharaxday Sayid Cabdullaahi Dani ayaa gabadha ka hor yimid xidna ay soo sharaxay jooji war waxa ay u tartaa vitrineyo aniga dad arur islaamiga geeyay waa la isku falaxshay gabadhaasi de meel calaf ka qoran yahay weeye waxay noqotay gudoomiye ku xigeenka baarlamaanka Soomaaliya ay noqotay dagaalka horta halkaas uu ka soo bilowday Saciid Khasaaro marka Saciid Cabdullaahi Dani waa Saciid Khasaare markii uu madaxweynihii waayay oo raysal wasaarihii waayay oo indhihiisa oo shanta iska daa wax kale ee raysal wasaare Xamse uu ku ixtiraami waayay markii la ansixinayay waxa weeye raisul wasaarnimadiisa markii la ansixiyay baarlamaanka la horgeeyay Xasan Sheekh wuxuu u tagay Xasan Cali Qeybe Xamse wuxuu u tagay madaxweyne Xabiibul Malaayiin Xafidullah Farmaajo labadaba wuxuu ku codsaday xildhibaanadii ay haysteen in maxa weeye ay siyaar oo ay saxiyaan Farmaajana waa siiyay Xasan Cali Qeybena waa siiyay Xamse Saciid Cabdullaahi Dani uma tagin mana weydiisan la'anna nin dhiki halleba hablaha la hadlay fuluun baray meeshor taaga Saciid Khasaaro ujeedadiisi iyo ka jeedadiisu waxay ahayd in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha ka baxo hata marka Puntland ku soo noqdo la weydiiyo la yiraahdo maxaad la soo noqotay Huuti haato laba haarfo maxaad la soo noqotay markii la yiri wuxuu yiri anigu saacadba waxay gaafnaday isbuuc u dambaysay sida Saciid Cabdullaahi Dani in ninkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan saacad ugu wareejin lahaa wardanniki dishay oo tuurtay oo u lagaday oo cadaw iyo nacab u kaday oo madax kutu u kaday maxaa la soo noqotay baan waxa faraha kuma hayo uu raisul wasaaraha baan ka rajo qaba raisul wasaaraha Xasan Sheekh
ويل جعانتيسي مديق اه او كوحديسي وحوي كتر سنة او اسلا صوي عيشان او مشاريع دا كسو ودا شغان جرين بو خريت هورت سجل خسار عدلو سو استاق عدلا الكادر الكادر وحو بحيسا وهي واغلان وبحيو عدلان هابي مير الله لأي مير او دقاق مركو واي سيد عبد الله الدني إمارات تي دبي وفرديا أنا دي بدي علي حلي بان سعدي أسود دكتي حلي بان سعدي هو ويسكو هالليم ويدي سعد خسارة يعيدا كيسة مش أتوقع وحي ويا رتي أو أي وعطي إن سعد عن إنك لي يا ضوين عثمان ديارو حمود عثمان ديارو يعيدا كبي أسف وهالك برجي أسد مقدسة تجي هالك حليب مكراس هاي لغيش أي وعطي واحد الورانو وعد كل سوء آمني ماي إيه عثمان ما عثمان دياره وإيه كاره يعيد ما دي بيسف بيقول يا رتب سعيد خسارة إنتي بو مغلي سعيد خسارة عيد ما دي بي ام بي اف وير وحيل كبدا يديار طي وضا تبع إيه بورك كمان السودقي كران كمان بيحي كران وحا أي سيداننا مقود بين كران أطوقو وتي قروي وتي لو قد بيو بخارك القليل غابح diyaaradii oo halkaas soo maray sabariir ma soo degi kartaan war diyaaradii ninki diyaaradda waxa uu rashidaal baan qaadanaynaa boorta aan soo degno buuq dheer kadib aan diyaaradii wa soo degtay ciidamadii BSF ayaa meeshiin staffkii waa laga reebay ninka ninki uu maxamed usmaan diyaar u soo diray aeroportku gudihiisa uu galay sidii khasaaro wa soo hadlay wax yiri ninka meesha laga saaray نوكي ستاف كا هاو نيكو بلا ستاف هو ريبور كو دحتي حبط لو براو حبط دور تالكا سكا براو اذا بدي بيها سفا سو كرمدي دقال كور تالكا سكا براو دي خسارها يا دمشرا يا داو عكد عينا عيد كري اول ويدين يا هي ماتش تيس عيد خسارو ايا هو تسبب واه وحكى لنا ما هي قوداس وحا اي هو تو ودي وحنا فلا ما هي مسكول يضبوها واحد نفلة ما هاي الواحد إذا كنت طبعاً كن أو دولار ديار نقصه كلية طبعاً قالوا ضرر نقصه قاضي واحد نوع اسم ما هي ومشاريع دا يهي أدو سلة ورقمان ديار دا دني واحد جديد واحد تطاب قال لا بعثن دولار عنقارين سعيد خسارة وحكاني مني أو دي دنا سعدي هنا يبوس هذا كسر دكتور المعسبان دياري بيا صفك حيان عد كل اسم عاملية بيتري وأنا اللي أجي هيوصي هيها مدح وينها زعديو وده كمان ده نماذج يد يكرتين هذا هالك عمكوت تكتون قبيل بانجي إدمان في الحين سيد عبد الله هداني سعد خسارة وهرت أجن هبيك إذا شرح شو حيري اسمه شرح كرتين ولا شرح يا بدر ده نماذج يد يكبر نماذج يد أيضا عد ده بدك الريح حيسة عالي كيرين يعد رصفري أي ده نماذج يد هالك عمكوت تكتون عرق وجبرنا أوقبه يلمع اسمان دياره يحط كور إسقابتين إيه جاي يص عادي وليه واحد صدق إن فرمات كترنيو سعد خسارة وليه وحوها يستع إن دلك فرمات شو كترنيو لأن وحكون على هالشي وحكون على قصدي هاد هالشي لما بدك لديلمي محمد عبد الله فرمات أنا عداوت بكسر مستيوط ومد الصومالية دور وتشيد ده إيه جاي لو أنا من هن يقرشوا يعقل يو طقون طقون تروح واحد يمشي على جسكو قبطه إلا هو كلا دريني مودا طقون يمشي لجسكو هي هو أكتر لكن ما لقوا شيء مو أجا حس الشيء نساء سوء جو حير ورد نك نوع عودك ما ي وحوي ده واد بوجا درهم بدشوا ما أنت اللي يربي حوي نقصوا شو شرح يرن بدشوا لنا أفق فرتن ويا نك نك رتلكي تفيده وكذا شيء إيه تفيده وكذا شيء نينك وحكى الأورين واي إيه بوساسو وحي لوغا كده ما مقدش وضاي تير مقدش وضاي وحنا يا أخي كان دبالوا يا حامر وحنا هان دبالوا هلا يكسب دبالوا واي وده نيك أنا نوكيم حسن شيخ ساسو إيه جاي وحي يسعد خسارة أدوك بوسو شي سنية وحبا كان هود هود سن حمزو مقعوه حمسر وأغسي دريو والله بانو حتى حل بان ندي قوتي وسعيد عبد الله الدني قوتي سعيد خسارو
ولكن سيئين تقول تحتاجنا لكم احترامي إلى الويدسن حسن علي خير يا محا عبد الله فرناش اللي بدأ هو ويدس وقلوه هو دوبتي ويار سيح اللي بالدي سعيد خسارو وحوارك نقول شو قال يا ولا نقول كل سوني هاي الشيء جيان إنه يربط لان قعدت هذا يكبر بريسا وتشددا يكتشددا ضد كالو لا يي ايه أسكر تاس يسود عضي ما أنت دور يتمنك قف ايه وحوي أسكر تا ايه يربط لان لو واي ايه ما أنت قريو تقصد قط الله ايه وحوي أهرلو أقومين ايه هو يلو قبل من سعيد عبد الله خسار سعيد خساره وقول لها سعديو يا ري بوسا سكر صدقي المعصم ديارنا عاري وحويك حي وانت إلهي وانا نقول يا شيء صومالي تدك صاحب العقل يا والله الله يا تدك غير بطلان بالله الله يا تدك على البيت كاي بوسا صدق الله الله يا قفك النوع عاسا يا عقل جيسا يا قرش جيسا يا دمير كيس يا دم نمادي سوى انت هاي رجعت أكسوي سان حيت عقلية أكسوي سان حيت قفكو هدو سعر هدو صوت سوى سيئون سعيد خسارو خسارو وخساريسو ميل والببطر المانوتو يمي خساري وبرو وحلالي وحي هانتتي اللي داك ايرابور كوي بسن او هاي ادو او سوكو اولي هاي او كم سولي هاو امارات ليهين باهيستا داك دي هشيس عصبو هاس هاس ابو لا سعيد كان حوني داك دا توقي وسير داك دان يانا فاروق احمد ياسو حباك مويل احتلال سوكو تاقن باهشي صوص لكي نواتي قدومية بارمان ما أنت لو يتشارك هايست إستاقى عالمتي صوصو نقرية أحمد ياسين برنامج جدا أو هو يقبوق وضو وطبع إن شاء الله يلقى سوى قدبني لكن نكر نوع عاصة إي عقلي يقرشو يدمير قبل كب حسن ويدي قبل كب حسن ويدي أو هو يوح الله لي وحي هنتي بطلان يالي qaatay oo dadkii maceeshada ciirka ku geeyay oo dollar waxaan ay wax lagu ma yibsan kana yidhi oo intu dhowr iyo konton milyan oo dollar Puntland ka urursaday muqdisho la tagay eegay ee inta laga cunay niroorta daba iska tag ee maanta waxa weeye Dubai fadhiya reer Puntland oo taa idin gudboonay tashada ka tashada sicil khasaaro markaan idin sheegay ma dhawayn 2019kii markii doorashada uu soo galay baa ninkaasi uu doqan yahay ugaad qofka doqonka ana dagaalkiisu ma badhamaadaba ninka raga waa la isdila raga kala qabta wallahi waa la heshiisay waa qalad ka laakiin dagaalka doqontu ma dhamaado warri kala xifaaltamaya isaadi la xifaaltamaya in Cismaan diyaaro oo hawshooda dhamaatay oo ismagaleen oo wixii inta soo istaagay yiri Puntland wixii ka dhacay waa lagu wada dhacay qasaari Puntland oo dad goblabiyay oo umad xasuuqay oo hooyooyin baabiyay oo umad qaxiyay inta soo istaagay doqoniinadiisa jir wixii naga dhacay way naga wada khaldameen wixii khaldo dhacay Puntland oo dhan bay ku dhacay inagoo dhan baa wada khaldan saakana dhow iyo toban dhalinyaro ah oo reer Puntland oo ciidankii Puntland waxa weeye dadka waxa weeye dalka u shaqeynaya maanta gacantiisa ku noqayeen sidii khasaaro markaan u bixiyay ma dhawayn bal waxaan dhageysanaynaa oo aan rabaa inaan idin geeyo insha Allah guddi laakiin ugaas xarago oo aalubeedka magaalada Boosa Sadeeqa oo nabadoonka guud ee umada Soomaaliyeeda arintu wuxuu ka yimid ila daawada oo ila dhageysto waxaan ambaareynayaa in diyaaradii gargaarka sidii ee kusimaha madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanku uu hoggaaminayay in laga soo celiyo gargaarkii ee dadka tabaaleysan ee loogu talagalay inay maanta laga soo celiyo waa nasiib darro waana dembi aad u weyn oo xuquuqda aadanaha aad ugu weyn mana laga hari doono cid kasta oo ka shaqeysay arintaas waxay noqon doontaa mid laga xisaabtamo oo aanu u sheegayno xuquuqul insaanka iyo cid walba oo arintaas runtii u aragta inay wax xun tahay waxaan runtii halkan rabaa inaan xukuumadda Puntland oo indho weytoba aad moodo in ay ka shaqeynayso dhibaatooyin aad u fara badan oo aan aad iyo aad runtii ugu fiicnayn dowladnimada iyo nidaamkii dadka walaalaha ay ku heshiiyeen reer Puntland waxaan u mahadcelinayaa baarlamaanka Puntland oo gabi ahaanba diiday
golihii garsoorka oo uu muddada ku soo celcelinayay oo ay u arkeen inaysan ahayn dad munaasib u ah deegaanka iyo dowladnimada oo runtii wax dhan oo garsoorka in gebi ahaanba uu madaxweynuhu ka dhigto curaar uu isagu ku shaqaysto. Waa nasiib darro saddexdii hay-adood, golihii garsoorka, golihii baarlamaanka, golihii xukuumadda, in gebi ahaanba aysan jirin golihii garsoorka maanta Puntland aysan jirin, oo uu sababay in uu dad yacni isagu dana uu ka leeyahay inuu ummaddii ku ijbaaro ama dhibaato ka abuuro. Baarlamaanka waa u mahad celinayaa. Waxaana leeyahay gole garsoora oo cadaalad iyo dadku ay aad iyo aad ugu kalsoonaan karaan, oo dastuuriya oo baarlamaanka iyo xukuumadda iyo meelaha ku shaqada leh inay ka yimaadaan mustaqbalka in lagu salaeyo, oo gebi ahaanba aysan hoostegin garsoor fulinta hoostegayahay aysan ummadda anfacayn. Waa nasiib darro 22 sano iyadoo laga joogo in garsoorkii maanta gebi ahaanba uu maqan yahay, oo qayb dhan oo waaxa la waayo. Waa nasiib darro aad u weyn. Waxaan runtii aad iyo aad u soo dhoweynayaa ummadda reer Puntland guud ahaan iyo gaar ahaanba in arrimaha Puntland laga tashado, in arrimahaasu ay noqdaan kuwa reer Puntland dib isugu yimaadaan oo aayahooda ay ka tashadaan, shirweyne guudna ay isugu yimaadaan. Run ahaantiina gobolladii iyo degmooyinkii isu tegey waxaa moodaa gebi ahaanba inay furfurmeen. Maamul xumadii iyo dhibaatadii iyo shaqaaqooyinkii iyo majarahabowga ku dhacay maamulkii ay dadku wadaageen. Waxaan soo jeedinayaa in gogoshaa la dhigo oo aan lagu geli karin doorasho aan lagu geli karin maadaama xilligii dhow yahay, mid dimuqraadiyad aan lagu geli karin, mid ma garanaysaa qabaa'ilku siduu ku heshiiyey aan ahayn aan lagu geli karin. Arrimahaasoo dhan ay ka horeyso in laga wada hadlo wixii shalay lagu heshiiyey runtii muhiimadda weyn u lahaa, sidii loo toosin lahaa, dariiqii awal loogu talagalayna loogu celin lahaa. Arrintaa intaas ayaan runtii rabaa inaan ku dhaafo. Ugaaskii iyo nabadoonkii guud ee ummadda Soomaaliyeed ee ugaas xarago iyo nabadoon xaragana warkiisu waa haysan. Warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.